maxa waxaan sameeynay hotel qorsho waa saxraayo adiga ah ee waxaan sameeynay rusi oo dhulka balaar ah deegaano badan oo aan sameeynay oo ay hurba ayaa loo dhigay inta badan ee ugu dambeynna waxaan soo gaaray masaajid Cali Gudud degmada Cali Gudud ee nimanka cadawga ah rusi meeshaas ay isku urursanayeen oo aan ka war helnay ciidamadeena waa ay weerareen weerar iyo booliis hoose bal ka waran dagaalkii dhacay iyo haatan ciidamada dawladda ee goobaha ay ku sugan yihiin oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ma ka tahay ciidamaduna dhacyo xoog leh meesha ka dhisteen nimanka cadawga ah meelay ku rumaysan yihiin annaguna waxaan u baqaynaa in shacabka ah aanu xir dib ugu soo gubanay laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan soo afjarno hadduu alla yidhaah waqtiyada ugu soo horreeya. Waa gartay dagaal aan waxba la iskula harin ayaa ka dhacay baa la yidhi deegaanka bal ka waran khasaaraha iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waa maadaaya ciidamadeenu dhaawacyo iyo hal askari ayaa geeriyooday oo ku shimiiday nimanka cadawga ahna jab xoog leh ku soo gaaray gaasi imaanayay iyo jabooyinka meelad badan ay uga carareen marka shaqaduna runtii sidii loogu talagalay ayay u socotaa. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qabaa'il kabeed mudiladoodii iyo Hirshabeelle ciidamada ka socda intaba waa iskaashanayaan iyo dadka deegaanka waxaan ma hadba la yidhaahdo inaan isku xirno dhammaan deegaanada ku teedsan shabeellada dhexe kadibna aan u gudubnaa hadduu ilaa yidhaahdo deegaanada dhinaca Galgaduud hadduu alla yidhaah. Waa gartay warar iskhilaafsana waxay ka soo baxayaan cidda gacanta ku haysa deegaanka masaajid Cali Gudud bal ka waran deegaankaasi ma idinkaa gacanta ku haya mise weli dagaaladu way ka socdaan? Nimanka cadawga ahba nimanka waa hareereenay oo magaalada meel ka mid ah tiraaxa oo dhinaca waxaa yidhaahdo dalka soo socda inaan soo afjarno iyagoo nool ama iyagoo xistay Cali Gududna hadduu ilaah yidhaahdo meesha ay kaga jiraanna aasinba taba uga saarna marka anaga marka insha allahu waa lagu leysayaa ilaa iyo waxaan isiran mar hadduu ilaah yidhaaho dalkan waa kula qorsheysan sidii loogu talagalay ayuuna u socdaa nimana waxaa la dagaalaynaa ilaa iyo jabooyinka iska soo urursaday oo cadow ah oo arrintaxisa ah. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.